بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومرك لا يوم عن سليمان حسن ديري عشر ديني إنجليش أونلاين كعجارهان قريب تاني وان كأيد وديبو عصريين لغو سميه كورس كان على أبو حويد كجيم ماذا كلية دل بروفشنال كوليج كنت على مجال هذا هرجيسة مجعش هاي إنها تبرتو هذا الك قريستا أخرس ك كهذا الك يا جرامر كلغة إنجليش جا هدي جوابته هات هاي وحن كوه هنا كلاسس عصب أو أتكو بران كرت هاب أونلاين أديكو أجرجا جوجا أما هاب أوفلاين أو أت إيمان يس كلية دا أو كنت على هرجيسة سوق هوسة فوق إنا أفدين له كوي على وقوي الشركة دا تلسون أديكو نصور فريسان دهنا أنيكا أو معلم سلابانا يا معلمين كلا أيام ديار كوه وحن كاح قبتري دهنا برشاد اللغة دا إنجليزية كورس كنا وكورس لوجو تلاقي أدلت لينرز أرداد الجامعة ده كوه سكن دريجة يدد كواوين أذنين يا إني برتان لغة دا إنجليزية why functional English course one عشر كينا لبعض وال lesson two excuse me كم موجين وال lesson two والدرس جيني لبعض A1 كينا عصب calling a friend وإن لو صاحب تلفن إن لقى وقع أما lawyer is allies available allies ملهيلي كرا allies وقبر مقعد is allies available allies ملهيلي كرا waxa inay magac yihiin sideebaad ku garanaysa xarafka ugu horeeya weyn ama waa meel magaceed ama waa qof magaciis is allies available allies ma laheli kara you are talking to her iyadii baad la hadlaysa you are talking to her iyadii baad he la hadlaysa it's me wa anigi who is it waayo it's me wa anigi who is it waayo Do you recognize me? Ma iqoonsan karta. Do you recognize me? Ma igaran karta. I think waxaan u maleynaya that I know in aan garanayo that voice odkas. I think waxaan u maleynaya that I know in aan garanayo that voice odkas. I have called you. You ku dar halka. I have called you. Waxaan ku soo wacay 100 times boqol jeer. I have called you waxaan ku soo wacay 100 times boqol jeer I was busy waxaan mashquul ku ahaa doing something ina wax sameynayo I was busy doing something waxaan ku mashquul sanaa inaan sameynay I apologize waan ku raali gelinaya I apologize waan he ku raali gelinaya no problem dib malaha okay aynu u gudubno casharka qaybtiisa xigta bal aynu u gudubno si aynu ugu sii socono faahfaahinta casharka iyo waxa uu ka hadlayo okay did you need ma u baahnaayd something wax miyaad u baahnaayd marka aad leedahay did you need something wax miyaad u baahnaayd do you want ma doonaysa to do something inaad wax samayso tomorrow britole do you want to do something tomorrow bri ma rabtaa inaad wax samayso is there somewhere ما waxaa jirta meel special gaar ah or you wanted to go adonis ina tagto is there somewhere special you wanted to go ma waxaa jirta meel gaar ah aad rabto ina tagto how about ka waran a movie film ka waran adayn tagno movie inta badan film la daawanaya leeyahay how about a movie film ka waran a movie film sound is good when I'm saying sound is good It sound is good. Wa haswaye wana akse marka leedahay. It sound is good. Okay, a movie sound is good. Feeling cool fiican yahay. Call me isowa tomorrow britole then hadaba. Call me tomorrow then. Hadaba bri isowa. I promise waxaan balan qaadaya that I promise that. Taas waxaan balan qaadaya. I will not forget it. Ma iloobi doono. I promise that. Taas waxaan balan qaadaya. I will not forget it. Ma iloobi doono. I will not forget it. Let us keep aynu ilaalino the appointment balant. Let us keep the appointment aynu ilaalino balant. Haddaad rabto luqadda ingiriiska inaad barato hadalkeeda, qoristeeda, ku hadalkeeda, grammarkeeda, dhammaan kulliyadda Dal Professional College waxay ku diyaarisay koorsooyin casri ah
oo hab standard ah oo adduunka looga barto oo isugu jira A0, A1, A2, B1, B2, C1, C2. Haddaba uga baro hab offline oo kaalay kuliyadda oo na soo hor fariiso ama uga baro hab offline ah, hab online ah adiga oo jooga gurigaaga. Waa macallin Salaaman Xasan Diiri oo idinle inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono. Salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.